lix qof ayaa waxay ku dhinteen dhisma aha nooca raaxada oo dumeyo ku yaalay caasimadda ganacsiga ee waddanka Nigeria ee Lagos, sida ay sheegtay hay'adda xaaladaha degdega ee waddankaasi. Kooxaha badbaadada ayaa dad nool waxay ka raadinayaan dhismaha oo ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Aikoyi, iyadoo rooba mahiigaan oo da'aya ay joojiyeen howlihii samata bixinta, isla markaasina ay jareen waddooyinka soo gala dhismahaasi. Dhismayaasha dumeya ayaa waxay ku soo badanayaan dalka ugu dadka badan Afrika ee Nigeria, iyadoo shuruucda dhismayaashu ay yihiin kuwa aan adkayn. Waxaa sidoo kale hooseeya qalabka loo adeegsado dhismayaasha waddankaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Lagos oo Femi Oko oo Sayin Tuula ayaa waxa uu sheegay inay soconayaan howlaha gurmadka ee lagu raadinayo dad badbaaday. 7 qof ayaa ilaa hadda nolol lagu soo badbaadiyay, iyadoo burburka shubka iyo biruhu ay daadsan yihiin meesha dhismuhu uu ka taagnaa. Qof goob jooga ayaa waxa uu sheegay in ilaa 100 qof la laayahay, waxayna xayirmay shaqaalaha gurmadka. Madaxweynaha waddanka Nigeria Maxamedu Buhari ayaa waxa uu ku baaqay in la dardargeliyo dadaalada socda. Qoysaska heladoodu maqantay ayaa waxay diideen inay la hadlaan warbaahinta, laakiin waxay eedeynayaan hay'adda gurmadka degdega ee waddankaasi oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen badbaadinta, iyadoo ay da'ayaan roobab xoog leh. Dhismaha dume ayaa waxa uu ka mid ahaa 3 dhismo dhaadheer oo dhowaan ay dhistay shirkadda la yidhaahdo Fourscore Homes, waxaana dhismaha oo qiimihiisu jabnaa shirkaddu ay ku iibinaysay $1.2 million. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.